waxaa si rasmi ah u soo gaaray wadanka Tugriga Waftiga Soomaaliland ee ka qayb galay wada hadallada ay Soomaaliland la leedahay dalkaasi Soomaaliya. Waftiga oo ka soo degay magaalada Istanbul ee wadanka Tugriga waxaa si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha, iyadoo halkaas ay kaga hor yimaadeen saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Tugriga iyo waliba madaxda protokoolka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Mr. Udukhan. waxaana markii qolka VIP da ay ku nasteen Waftigu loo soo galbiyay hoteelka looga diyaariyay, iyadoo halkaasna ay ku soo dhaweeyeen madaxda protokoolka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. haddaba safarkan Waftiga Soomaaliland ee shirka wadahadalada ay la leedahay dalka Soomaaliya ayaanu wax ka weydiinay mucjisa weyn, maadaama uu shirkan yahay kii saddexaad ee ay labada dal isku hor fadhiistaan, islamarkaasna dad badan ay saadaadinayaan inuu ka adkaan doono shirarkii hore. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar isagoo arrimahaasi ka jawaabayna waxa uu wasiirku yidhi: aad baad umahadsan tahay Muniir, shirkani wuxuu la xidhiidhaa ama qayb ka yahay wadahadalladii u kala socday muddaba imika Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waxaanan filayaa in uu noqon doono shir wanaagsan oo labada geesoodba ay danahooda iyo arrimahooda iyo iskaashigooda ay ka wada hadli doonaan. Sida aad sheegtayna berito ayuu bilaabmayaa, waxaanu soconayaa muddo saddex cishaa. Dowladda Turkiguna ay qayb ka noqon doonto abaabulka shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxaananu rajaynaynaa in shirkani uu isagoo qayb ka mid ah shirarkii hore, in arrimaha xasaasiga imika taagan labada dal u dhexeeya iyo guud ahaan qadiyadda ictiraafka iyo aqoonsiga Soomaaliland ay noqon doonto arrimaha ugu waaweyn ee shirkan lagu lafaguri doono haddii aan la yidhaahdo. dhinaca kale, waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayuu TV-ga qaranku weydiiyey maadaama Waftiga Soomaaliland ay yihiin mid aad u culus oo ka kooban dhammaan golayaasha qaranka iyo xukuumadda Soomaaliland. Saad u aragtay waxa weeye waa Waftiga miisaaban weeye, waxa weeye saddexdii kala qaran saddexdiiba waa joogaan. arrimahan wadahadalkana waxaa loo igmaday xukuumadda oo u haysata inay iyadu ka qayb gasho. waxaan waa technical committee oo hadlaya xukuumaddana ka mas-uula wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliya. golayaasha qaranka kale guurtida iyo wakiiladuna waxay taakulayna iyo saacideena bay ku qaxaynayaan. waxa weeye xisbiyadu maaha inay technical committee-ga soo galaan, muhiim maaha, laakiin waxaa taladan iskale xukuumadda Soomaaliland ba iskale. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa noqonaya kii saddexaad iyadoo labadii waji ee hore shirkani oo ay ka dhaceen isla wadanka Tugriga, halkaasoo kan kii ka horreeyey ay labada madaxweyne ku kala seexdeen qodobo ka soo baxay shirarkaasi. qodobada ka soo baxay shirkan iyo waxyaabaha wadahadal ku salaysnaano waxaan idinka soo dayn doonaa barnaamijyada dambe. waa Muniir Axmed Ciigaal, Maxamed Caqli Haadi, Telefishinka Qaranka, Istanbul, Tugriga.